halkan iyo hotel raise magaalada boorame xarunta gobolka hawdal munaasabadan bilan ehnaanka dadicitaan sida weyn loo soo boqreyna waxay ahayd mid u reeban soo dhawayntii sidoo kale qaabilida boqolaal ka mid ah shacabiga magaaladan ku dhaqan oo xilligan si weyn u biday in cudud mugyamiisan la ku biiriyaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid oo ka mid ah xisbiyada xilligan u loolamaya hanashada hoggaaminta talada dalka isla markaana xilligan ay u arkeen in musharaxa u ordaya yahay mid ku habboon hoggaaminta talada dalka somalilan waxaana halkaa hadala kala duwan goobta isaga daba maray haween dhallinyaro waayeel iyo waxgarad ka mid ahaa dadweynihii tirada badnaa ee saaka cududooda ku soo biiriyey xisbigan cadaaladda iyo daryeelka ucid dhankooda waxaa halkaa xeeraya kooban ku cabbiray dareenkooda maanta xubna ka mid hoggaanka ugu sarreeya ee isla xisbiga ucid cabdiqani salaf kaftanka xogayaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka dalka xogayaha xuquuqda insaanka isla xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid gudoomiyaha gobolka awdal ee xisbiga ucid gudoomiyaha degmada boorama iyo xogayaha isla xisbigaasi ayaa si wada jira dhankooda si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii tirada badnaa ee xilligan cududooda xisbiga ucid ku soo biiriyey dhoweyn mahadnaq iyo cududda ku soo biirtay xisbiga cadaaladda iyo daryeel kuwaasoo ah tawakal xuseen xaafadda maxay dhaanayeen haya yaabe marka waxaan leeyahay ucid meel kasta ay joogto waa kuwa aan halkan hoolka joogin way wada faraxsan yihiin waxaan halkiga laba moyobointu baan ka hadlaya xaafadda haya yaabe ee lagu in badan baa igula tansay ama isoo wadisa waxaa isku sharcilaa maantaaga waxaa shaacinayaa ina loo tartamayo shagada madaxweyne kurgeenka xisbiga gudihiisa waxaan gacmo fura ku soo dhaweynayaa ururadan lagu soo biiray maantay xafladda qiimaha badan loo qabtay kala wareeb iyo tawakal iyo xaafad weynta haya yaabe xaafad weynta haya yaabe horta waxaan aad iyo aad uga xumahay sida ay u waayeen waxay xaq u lahaayeen waxay xukuumadda iyo gobolka ay xaq ugu lahaayeen bay waayeen arrintaasna aad iyo aad baan uga xunahay waxa weeye xaafadda waxa ku nool dadka ugu badan boorame oo xaafad dad badan weeyey xaafadaha dayartahay waa xaafadaha ugu dadka badan leh haddaba waxaan ku bushaaraynayaa xaafadda haya yaabe maanta ayaa ilaahay waabajiyey waxaa doorateen xisbigii dayarta u taagnaa gunaanadkana waxaa munaasabadan si rasmiya u soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid ahna xilligan musharax u ordayay qabashada xilka madaxweynenimo kana sharaxan isla xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe waxaanu dhankiisa ereyo kooban ku cabbiray ahmiyadda munaasabadan u leedahay iyo sida ugu faraxsan yahay isagoo dhanka kalena fariimo kala duwan u diray shacbiga ku dhaqan gobolkan iyo sidoo kale somalilan ayaan u bixin doona waa xafladii xafladaha xafladii hooyooyinka xafladaha ayaan u bixin doona insha allahu tacaala waxaan hambalyeenayaa guddida gobolka awdal oo ka soo dhex baxday guddiyaashii gobolada hadda halka waxaa fadhiya guddidii marodaje walaalay waxay noo lala tacliinta dalkeena walaalaya waxaan ugu talagalnay boqolkiiba 17% inaanu tacliinta gelino meesha laad waxa weeye waa caafimaad boqolkiiba 15 bajetka ayaanu gelina insha allahu tacaala meesha saddexaad waxa weeye waa wadooyinka waa eeraboorada waa infrastructure waxay kaabayaasha dhaqaalaha waxaan doonay inaan magaa wadda keena aan isku xidhna wadooyinkooda waxaan doonay insha allahu tacaala inay tuuladu wada yeelato hadday tuuladu wada yeerto ku xidhanta magaalada weyn qofkii bukaa waa la soo keenayaa caafimaadka wuxuu dhanka kale injineer faysal cali waraabe hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga ucid ku yeelan doono xaafadda haya yaabe ee magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal dadweyne tiro badan oo xaafaddan ku dhaqan ayaa si weyn gudoomiyaha ugu soo dhaweeyey isagay waftigiisa markii ay socdaalku gaadheen soo dhaweynta kasako waxa uu halkaa ka jeediyey ereyo kooban oo ku cabbiray sida uu ugu faraxsan yahay inay sii bataan xafiisyada kala duwan ee xisbigu ku yeelanayo magaalada boorama magaalada boorame ee saa u camiran ee dowlad hoose leh oo meyar la doorto leh oo cashuurta qaada cashuurta iska qaada
inay biyo la'aan iyo wado la'aan idin digaan horta waxa weeye waa wax laga dhaxaabay xilka maanta ee shacabka reer Soomaaliya xilkoodu wuxuu saaran yahay dawladda hadda jirta munaasabadan ayaa ka mid ahayd kuwa ugu waaweyn ee xilligan gudaha magaalada Boorama ay ku qabsadaan xisbiga